qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo iskooda isku abaabulay oo dabaal degida ciidulfitriga ayaa u dalxiistay deegaanka Yoontoy oo dhaca waqooyiga degmada Kismaayo. Deegaanka Yoontoy waxa uu ka mid yahay deegaanada dhaca jiinka wabiga Jubba ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Waa deegaan ku wacan dalxiiska, inta badan dadka ay u damaashaad tagaan xilliyada nasashada. Inta badan bulshada ku nool magaalada Kismaayo ay u soo dalxiis tagaan deegaanada ku teysan jiinka wabiga Jubba ee waqooyiga Kismaayo ayaa waxa ay ku tusaysaa amniga ka jira deegaankaasi, taasoo ay suurageliyeen ciidamada ammaanka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii u soo damaashaad tagay deegaanka Yoontoy oo muqbaahiyaha Jubbaland TV la hadlay ayaa sheegay in waqtiyada ay jaaniska u helaan usoo dalxiis tagaan deegaankan oo ah mid ammaankiisu wanaagsan yahay. Waxaan joognaa Yoontoy oo ka mid ah meelaha ugu fiican oo beeraha dalxiiska ay ku yaalaan. Waxaan u imaanay saaka inaan ku dalxiisno maadaama ciidulfidriga lagu dhex jiro. Waana ku faraxsannahay in dhammaan dadkii ku dhaqan magaalada Kismaayo ay kasoo qayb galaan maadaama ay u dalxiis tagaan beeraha Yoontoy si ay damaashaad iyo farxad ciida ciidulfidriga ula qaataan eheladooda iyo asxaabtooda. Waana ku mahadsan tihiin Jubbaland TV sida wanaagsan ee aad inoogu imaateen idinkoo cabbirayo ama u bandhigayo bulshada kale dareenkeenna, iyo sidaan ugu faraxsannahay inaan u dalxiis tagno beeraha Yoontoy. Halkaan aan taagannahay waa Yoontoy. Inta badan waxaa usoo dalxiis taga bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyagoo halkan waqti ku qaada maalmaha ciida si ay markaas faamilkooda iyo asxaabtooda ula qeybsadaan munaasabada ciida. Aniga waxaan ka mid ahay xirfadlayaasha ku shaqeysto xirfadda kamerada. Halkan waxaa u imaaday mataqaanaa inaan bulshada inteeda badan ka haqabtiro sawir qaadista. Booqashada Jubbaland TV aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta badan bulshada halkan waxaa ku arkaysaa dhalinyaro kala duwan oo usoo damaashaad tagay, islamar ahaantaana sawiro kala duwan ku galay halkan. Niga wallahi ciidan ciidii hore wax badan bay ugu duwan tahay, walow xilli roobaad iibsan ahayn, laakiin Yoontoy mataqaanaa waa iska barwaaqaysan tahay. Marka ciidii hore wax badan bay ugu duwan tahay ciidan oo mataqaanaa xilli waxaa lagu soo aaday mataqaanaa iska qurux badan. Marka maasha allah mataqaanaa waa soo dhoweynaya. Niga wallahi halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii hareeraheenna ayay intaasoo dhan lagahelayaa. Waxay kaloo intaa dheer ku tahay oo kasii dheeriya, waa meel cagaara oo runtii ku fiican dalxiiska. Dadkan waa reer Kismaayo, waxay usoo dalxiis tageen maalintii labaad ee ciida ayaa halkan usoo dalxiis tageen. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qurbaha joogta dalkiina imaada usoo dalxiis taga. Ayaan la aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.